الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بابا مهدله ما تسوك كنا هلكن أيكم بدوبيان قرب كيتو ستة يحس بكمي مركا هنا ذلك عبار بابا كترتا إلهي وحن كرتير لأنه عبار تينا قاضو إلهي وحن كرتير ومدر خير قبائل نسيو إلهي وحن كرتير وضلي ضد بين وبركي قوم ككوبات وحدونا يا يعني هلكن سر رسمي وإعلامي إن حبلي تو ستة قرب كوتري labadii gudoomiye ku xigeen hoggaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaan kale saacada laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga kulmiye waxaan u mahadnaqaynaa mudakarka waxgaradka rag iyo dumar leh ee garabka toosinta ee awoodoodii iyo fikradoodii iyo taageerayaashoodii ku doortay inay xisbiga kulmiye ku xoojiyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa abaala waa ugu hayna ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno dad wada tashada meelo wax wada dhiga wax wada lahaada oo sidaa ku waaro isu afgartaan ilaahay inaga rajaynaya intaa waxaan uga gudbayaa waxaad timaadeen xisbiga kulmiye waxaad ugu imanaysaan oo noo aragti ah oo noo siyaasada kow inay soomaaliland mid tahay inay soomaaliland ku dhacqanto sharciga iyo distoorka inay soomaaliland tala wadaag leedahay talada lagu murmo halka loobu tala raaco waxaad noogu imanaysaan inuu qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaadho yoolka uu doonayo ama kursiga uu doonayo ee aanay kulmiye lagu gaarin qaraabakiil iyo hebel jeclaysi iyo soo dhoweyn midnaba waxaynoo ballan ah inaynu abuurro nabadda ka socota dhammaan gobolladeenna iyo soomaaliland inay dalka soomaaliland is-aaminaan inaynu soo dhoweyno wadahadallada ka socda cali khaliif kooxdiisa iyo soomaaliland oo hadda gebagebo ku dhow inaynu dhammaan garbaha isu qabsanno sida aynu u hirgelin lahayn shirkii awrboogayseed waxyaalay lagu soo qaaday oo loo ballansan yahay bilaha soo socda insha allaahu isagana inaynu ku dhammayno oo uu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee nabadaynta iyo isurrinta soomaaliland si aynu horumar iyo dhaqaalaheenna iyo shaqo abuur ubaxdo intaa waxaan ku soo koobayaa annaga iyo qolada maartay marmaysa dadka kulmiye dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta soomaaliland oo dhan isugu minasa kulmiye qof wal oo taageero hore oo kulmiye ahaba waxaa laga rabaa inuu gogasha ballaariyo inuu qalbiga furo oo uu soo dhoweeyo dadka inagu soo biiray ay ka mid yihiin kooxda maanta inala joogta iyo kuwii hore jamaal hoggaaminaya ucid iyo kuwa iman doona iyo kuwa weli aan go'aan gaarin xisbiyada kala dooran doona oo aan hubayntood badan ay kulmiye imanayaan qodobka labaad maanta caalamka wuxuu socdaa xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha waxaanu ka nimid safar ethoobiya ah oo aanu kula soo kulannay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaaliland intaba waxaanu idinka siidaa niyad wanaagsan iyo inaynu noqonno laba dal oo jaara iskaashada nabad ku noolaa wada noolaada wax waloo dhibaba dhexdooda ka saara baacmushtirka ka walaalooba aqoonta ka walaalooba darisnimo wanaagsan leh iyo salaan iyo kalgacal baanu idinka siidaa inaguna intaan leeg baanu uhaynaa dhammaantoodba waxyaalaha uu ra-iisul wasaaru nagu ogolaaday waxaa ka mid ah inuu sanadka soo socda qaado 2000 oo arday oo jaamacadaha Itoobiya ka qayb gala oo Soomaaliland ah iyaba waa deeq weyn oo wax ku ool dowlad deegaanka Soomaaliya madaxweynadu wuxuu ballan qaaday iminka sanadka wuxuu bixiyey 420 10,000 oo arday baa ku jirta jaamacadda dowlad deegaanka Soomaaliya Jigjiga horumar xoog leh ayay wadaa waanu ku hambaryeynaa isna wuxuu ballan qaaday intii hore uu qaadan jirnay laabkeed inuu u ogolaado jaamacadaha aqoontu waa furaha meel lagu gaarayo dhibaatada inaa haystana aqoon baanu kaga bixi karnaa nin war oo muddo kara oo ama siyaasi ah ama sheekha ama suldaan ah ama ganacsada xoolahaya ah ama mufakare wuxuu ka fikiraa waa mustaqbalka mustaqbalkana cidda leh waa dhalinyarada haddaan dalka dhalinyarada loo danayn oon mustaqbalkooda laga warwarin oo aan mustaqbalkooda loo hawlgelin dalkani meel gaari maayo sidaa darteed kulmiye waxaa ka go'an inuu juhdigiisa oo dhan geliyo mustaqbalka dhibaatooyinka haysta ee shaqo la'aanta iyo warwarka iyo niyad xumada leh
إن لغا سارو قرشه إن شاء الله وينو هينا صبر إياس كاشو إنو كغا بيحكرنا مجتمع إنو بحبوق إبسي السطح داد أوبي أوباهان إلا حنانا إيو داد حوغو وشق إيو فكري حوغ لغربو إيا داد كان مستقبل كانه كل مية سطح لها يوسكو حنيا كأوضي إياد داري إيوهي الكنينو حنانا إيو كمانت حوغ لنا حوري زيا قوتسا كتبعو كم مستقبل كان مستقبل لوجه إيو وفكرتها أنه كنت أقول لها أنه سوال لأنها وحن كسوا قبل قبل إياه أبارا لقا عوضي حزبك كل مية هرنا هو قيب قلي حتى أنا هو قيب قلي مدانو قرشة كنشري قولي إيسا نحا قولي إيسا فورينتا قولي إيسا فورينتا إياه تاغير ياشو وحا كو مقرأي تلاي يا أبابل كوي هرا يقو قيب قلي كو اللي بدنا أبابل بان كنشري حزبك كل مية ما أنت قد أبارا وحو قد أقيا كنت أكون دولار وإن أمارسك سوريين قارن بحياشة حبناها حزبه كل مية آدي أدوى ماتنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.